maayirka degmada Dila oo ay weheliyaan cuqaasha iyo waxgaradka iyo haweenweynaha degmada Dila ayaa maanta waxay tacsi tiiraanyada u direen dadkii ku dhintay shaqaaqadii maalmihii dhaweytoola ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool sidoo kalena waxay sheegeen inay taageersan yihiin hadalkii maalintii shalay ay jeediyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo labada aqal gole waxaana halkaas ugu horeyntii ka hadlay maayirka degmada Dila wuxuuna yiri gudoomiyahan وقالهان هوينهان dadka reer Laascaanood waxay dhintay waxaan leenahay samiriye iibaan marka labaad waxaan taageersanahay dawladda oo hoggaamiyo madaxweynuhu ayaanu taageersanahay waxaan leenahay dalku waa dawlad waxaan maqlanaa dad badan oo dhulka meel walba ka hadlaya dadka islaamkana waxa uu roon waxa khayr kale inay ku dhaqmaan dawladana iyada hawsha wada iyada wax dejintana iyada leh inta kadib waxa halkaas ka tabaqaatay odayaasha iyo waxgaradka deegaanka degmada Dila waxayna tilmaameen dadka bini'aadamkii inay marka ay tala dhacdo halka uu lagu joojo haboone in la sii shido dhaqanka ma hayeen salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka ma hayeen runtii waxaan leenahay salaadiinta iyo cuqaasha iyo garaadada ka hadlayna wararka dib u dhigo sidii dhaqanka ahayd u dhiga inta markaan ka gudbo waxaan aad iyo aad u taageersanahay khudbadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka jeediyay shalay iyo sidii faahfaahsanayd ee uu sheegay cidii waxaan dishay iyo sida loo hayo dawladda waxa had iyo jeer lagu canaanay dadkii baanay qaban ama dadkii baanay hayn dadka laay laakiin shalay uu bayaamiyo madaxweynuhu uu sheegay inta waxa wax dilay iyo sida loo xidhay iyo sida inta maqan iyo inta kaleba uu sheegay runtii anagu halka madaxweynuhu dhigay baan dhignay oo waan taageersanahay waxaan leenahay macaarid iyo muxaafid waa in loo midooba midnimada Soomaaliland runtii waxaan leenahay Soomaaliland yaani Laascaanood waa Soomaaliland waa Laascaanood cidda kala saaraysa iyada been sheegaysa waxaan leenahay madaxweynaha waxaan leenahay waan ku garab taaganahay haddaanu nahay beesha Dilaad aad iyo aad baan ku garab taaganahay waxaanu ka codsanaynaa inaad wax walba nabad ku dhamayso oo aad farad dufan la ku dhamayso oo aad gacmo dufan la ku dhamayso oo aad qaboojiso ariga Laascaanood inagama go'do hadday dhimatana inagama go'do hadday dhaawacantana inagama go'an aad iyo aad baan u tacsiinaa dadka reer Sool waxaan leenahay isdejiya wax walba hadal baan ku dhamaynaa caanadaatay dabadood la qabay isdejiyaan wixii shaqaaqa ay jirteenba weligeedba way soo dhici jirtay bini'aadan baynu nahay waxa lagu dhamayn jiray fadhi baa lagu dhamayn jiray sidaas awgeed war halkeenii inaan ka bixin khudbadda madaxweynaha iyo Jamhuuriyadda Soomaaliland waan taageersanahay waxa weeyaan dagaal nin baa ku dhinta ee nin kuma dhasho waa dibis kugu noqda caadadeennii ku noqda iyo dhaqankeennii waxa weeyaan balaayo waxay tahay waa la yaqaanaa dhammaan waxa weeye arrimaha sidaa lagu xalilo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalilandna Muuse Biixi Cabdina sidaa uu u qaadaa dhigay ama gacmaha shisheeye meel kale inaga yimiday ee ku jira waxa weeyaan sidoo hadalka u dhigay baan ku taabacsanahay dhibaatada ku dhacdana waa aad iyo aad baan ugu xunahay waxaan leenahay warniyo xeer baynu lahaan jirnay haddana Soomaaliland nahay waliba haddaynu gobolka Awdal iyo gobolka Dhulmaanta nahay war Soomaaliland dhaxay jecel gaar ah iyo guurti gaar ah iyo dhaqaale gaar ah ayay naga dhaxayn jiray wixii dhibaha dhacdana waan xalin jirnay oo Soomaaliland waan xalin jirnay ayaana idin kala bixin baan leenahay dhibaatadu yacni sida aynu xeerkeenu inoo ahaa ha noqoto ku inagu aynu wanaag Soomaaliland kuwa raadiyo horba u raadin jiraan ahaano kuwa shisheeyaha iyo waan Laascaanood dan u hayn ee hadalka taagtaaga iyo mas'alka ujeedada leena waxaan leenahay war Soomaaliland tu sida ku bururasa maaha la xajeclada Dhulmaantana tu sida anagu aan magaranaysaa ku baabaasa maaha anagu haddaan nahay degmada Dila waxaanu leenahay ilaahay dadka ku inta u naxariisto dadkii dhaawacana ilaahay u gargaaro waxaanu leenahay anagu imiga waan ka xunnahay dagaalka halka ka dhacay iyo dadku dhintaba iyo wixii dhaawacaan ka xunnahay dadku hays maqlo oo ha wada socdo Soomaaliland dawladda adag bay noqotay waad ogtihiin waxa dunida kale ka socda dagaal male wax male ninka maanta lugeeyay ee wada socda cid lama hadlayso ama madax noqdo ama hadaaye anagu waxaan raacsanahay waa madaxweynaha weeye waxaan raacsanahay Soomaaliland iyo nabadgelyada oo qaali ah waa Shucayb Maxamed kaan Shucayb biga telefishinka caalamiga ee bulsho magaalada Boorama